dhammaan qoomiyadda jireer weyna meel walba ay joogaan noocyo walba ay ku fili ay ma yartay ay ku kooban yihiin insha Allah waayahan aad iyo aad aa loo buuqay Facebook social media meel walbo runtii aniga meeshaan buuq iyo uma soo gelin oo hin waxaan u soo galay inaan ballanqaad sameeyo ballanqaadkiina waxa weeye maartay dhammaan waxaan ugu baaqayaa qoomiyadda jireer weyne ay ku nool yihiin maartay qaar ahaan jubbada dhexe jubbada hoose meel walba aad joogtiin waxaa idinka rabaa hal nin uu ka soo baxo qoomiyadda oo geesi ah waxaan ku hadlayna Facebook live ay wax la qarqaryayo iyo wax oo maartay anaga oo cabsi noogu jirto ma laha waxaan ka soo hadlayaa America United States gobolkan New York waxaan ballanqaadi rabaa maanta anoo Colonel Geedow ah $5,000 nin ogaadeen madaxiisa ninkii tuso saas asa u hayo $5,000 waaye $5,000 waa igu ballan waa igu wallaahi waa igu tallaahi waa igu billaahi kismaayayna taallaa $5,000 maanta haddaan maqlo wiil jireer oo geesi ah madax qaado nin ogaadeen nooc rab ha ahaado kii wax dilay ma aheen kii kale iyo saqiir haddaa cado saqiir maanta haddii madaxa lagu dhufto $5,000 ayaa iga dhimataa maanta ayla soo xariiro numberkayga waa 315-520-0002 $5,000 waay $5,000 madax ogaadeen $5,000 share gareya videogan yeah I start playing the forehead $5,000 yep I want to see that today $5,000 waay $5,000 guys share gareya and thank you everyone shaqaan ku jiraa insha Allah hadal badnaan ma qabi intaasaan rabay inaan sheego Axmed Madoobe dadkaaga iska xirxiro waxaad dilaysa dil xirxiro ma aha dil xarak asxaana wa samayno isa dil markaad dishid maarta Falastiin markina oo 60 sano way waa la dilooya waa la xirxirooya waa la arwarinooya meel walba la galooya dil madaxa ka toogo madax inta dareerka qabta maarta inta ka toogo waan ugu ballan taas qol aad ku taalla way taasna waxaan kuu sheegayaa credit aad dhisoysaa credit inta dilooysa dhan social media ay ku jiraan United Nations ka lagu haastaa waata day sarta dheer oo maartay oo dhaqaalaha lagu siiyo America ana xilligaana shaqeeyaa dhaqaaleyga ku joogtaa meesha Axmed Madoobe al-shabaab ka kala jirin terrorist al-qaida dhammaan adi iyo waxa kula shaqeeya ba Axmed Maxamed Islaam ninka la leeyahay Al-Qaida baa tahay shabaab baa tahay saana kugu bilaawna way xabada wayna kugu soconaysaa madaxweynaha Soomaaliyo dhanna insha Allah nin san weyn sideed oo kale hadday si dhicin sidiina oo kale anahay sidiin waxaan salaamayaa dhammaantiina ba Facebook wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaas umbaan qabay Colonel Geedow way caalamka ka soo hadlay New York Unica inaan hadla ma rabin balse balanqaad me and my city mama trick smoke fosh la man here sweden tagere ugu badan sweden ay joogan trick wadan ay joogan hospital seenaan abu seerabta seerabta abu seerabta